habdhaqankan aadka u foosha xun oo lagula kacay guddoomiyihii hore baarlamaanka, madaxweynihii hore state-ka oo weliba ahaa founders-kii ama dadkii saddexdii gobol sameeyay oo runtii maanta in laga hor istaagay inuu magaaladiisa gobolkiisa inuu aado isagoo ahaa musharax xildhibaan golaha shacabka oo welibana ka raadsanaya cod beeshiisa. Runtii muhiimaddu ma ahayn inuu kursiga soo helo, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in meesha xataa inuu deegaankiisa tago in laga hor istaago dhaqan aad u fool xun waaye. Dadka reer Koonfur Galbeed, runtii dhaqamada aan raali ka nahay oon ka aamusannahay waa dhaqamo soo jireen noqon doono oo taariikhdana noo geli doono. Shalay guddoomi Jawaare ayay ahayd, maanta madaxweyne Shariif Xasan ayay joogtaa. Runtii qof ka mudan oo la ixtiraami lahaa Jawaare iyo Shariif Xasan ma jiro, mana u malaynayo siyaasiin ka mugweyn oo digir mifla ay leeyihiin labadaas qofood inay jirto. Haddaan shalay raali ka noqonno in guddoomi Jawaare oo ahaa laba jeer guddoomiyihii baarlamaan in laga hor istaago inuu kursigiis uu ku fadhiyo inuu u tartamo aan shib ka dhahnay, maanta aan taagannahay guddoomiyihii hore baarlamaanka ah madaxweynaha state-ka oo saddexdaas gobol isaga soo dhisay, in dadkii uu shalay fursadda siiyey oo xildhibaano ka soo dhigay oo u ogolaaday inay tartamaan oo hore reerahoodii ay kursi ka soo doontaan inay maanta hor istaagaan, runtii waa taariikh xumo. Haddaanay dhallinyarada reer Koonfur Galbeednu waxay noo tahay taariikh xumo aan markhaati ka nahay. Waxaana rajaynaya dhaqamadaas maanta lagu kacay inaysan noo noqon aada dhaqmeed deegaankaas ka jirto. Runtii siyaasadda ama dowladnimada waxaa la isku ixtiraamaa qof walba taytalka ama darajada uu ku gaaray, laakiin annaga haddaan qofkeena noo weyn ikan noo yar aan hal kob u aan u wada gelino, runtii dhibteeda ayay leedahay. Waan ka xunnahay wax madaxweyne lagugu sameeyey ma ahayn waxaad mudneed, ma ahayn wax aan raalli ka nahay. Haddaan nahay dhallinyarada, siyaasiinta, dadka deegaankaas ka soo jeedo oo adiga ku matalayay oo golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha fulinta kugu matalayay, runtii habraacii siyaasadda ee doorashooyinka lagu heshiiyey oo ahayd in la tixgeliyo odayaasha dhaqanka oo beelahaas ka soo jeedo xataa lama raacin. Waxaad ogtihiin shanta qofooda meesha lagu soo qoray inaysan ku jirin malaaqii beesha Ashraaf oo aan wada naqaanay. Aad ayaan uga xunnahay madaxweyne Cabdicasiis iyo dadka Koonfur Galbeedna waxaan u sheegaa inaysan dhaqan fiican oo loogu daydo aysan sameynin. Madaxweyne Cabdicasiis beri ayuu noqon doonaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, wuxuuna jecel yahay in loola dhaqmo si wanaagsan, wuxuu jeclaan lahaa in isteedka lagu soo dhoweeyo. Haddii marka ninkii shalay uu ku wareejiyey xilka, isla bildhinkii uu dhisay, sariirtii uu dhigay, xafiiskii uu qalabeeyey, calankii uu meesha suray isagoo fadhiyo, inuu ku dulmiyo hadduu go'aansaday, runtii wax damiirka bini'aadanka iyo dadnimada ogolna maahan. Annaga waxaan u hadlayna ma ahan inaan Shariif Xasan maxaa kursi loo siin waayey, laakiin waxaan ka xunnahay habdhaqanka deegaankaas lagu soo kordhiyey oo ah habdhaqan aad u foolxun. Mana u malaynaya Soomaaliya meel ay ka dhacday madaxweyne hore ama guddoomiye baarlamaanoo hore ama qof public figure ah oo state-kaas contribution ku lahaa in saan loo galo. Runtii micno ma samaynayso inaan wax kasta oo deegaankaas ka socdo aan raalli ka ahaano. Micno ma samaynayso inaan ka hadalno oon ka dhiidhiino ayay muhiimaddu tahay. Haddaan diidi weynose qof walba meeshiisa ugu imaanaysaa. Siyaasiinta reer South West wax badan ayaan daawannay oo aan indhaha ka fiirsanay. Maalin kastana waxay ku imaanaysay qof ay ku imaanaysay. Maanta Shariif Xasan ay joogtaa, waxaa laga yaabaa dad badan oona fiirsanaya maanta inay la yaabinin waxaan u hadlayno. Waxaan u hadlaynaa inaan markhaati aan idinkaga dhiganno inaan shalay Shariif Xasan garab taagneyn, daraadna guddoomi Jawaare ayaan garab taagneyn, maalin hore guddoomi Nuuslaan garab taagneyn, berina lafta gareen ayaan garab taagnaan doonaa isagoo sidaas oo kale dhaqankiisa qof qaatay rabo inuu ku fuliyo. Marka dadku waxaan uga digaynaa dhaqamada foosha xun oo dadka deegaanka la baraayo in laga digtoonaado. Deegaankaas duruufo aad u badan ayaa ka taagan. Amni xuma ugu horeyso degmada Diinsoor waad ogtihiin, abaar ayaa ka jirto. Haddii marka dadkii contribution deegaankaas gelin lahaa, dadkii siyaasiyan deegaankaas difaaci lahaa, dadkii u hadli lahaa, dadkii waxtarka u ahaa deegaanka laga hor istaagay inay kuraastii golayaasha dhanka ay soo galaan, deegaankii matalaya waay. Dadka la hor istaagay ma ahan keliya guddoomi Shariif Xasan, ma ahan dad badan ayaa la hor istaagay oo haldoor ahaa, dad badan ayaa la hor istaagay oo deegaankaas mudnaa inay matalaan. Dadka deegaankaas mustaqbalkooda iyo aayahooda dad gaar ah inta loo dhiibay ayaa waxaa la go'aansaday in siyaasadda Soomaaliya isaaxadaba laga saaro. Laakiin insha allah ma dhici doonto, annaga ayaa taagan, waana nool nahay. Siyaasadda haddii lagaa saaro ama xildhibaan la waayana ma ahan in siyaasaddii laga baxay. Madaxweyne Shariif Xasan madaxweyne u taagan yahay, ilaahay ayaa og inuu ku guuleysan doono, waana aaminsanaa inuu kartideeda leeyahay uu ku guuleysan karo. Laakiin state-ka dadka hadda maanta joogo oo raalli ka ah wax kasta oo madaxweyne Cabdicasiis sameynayo, xataa qof qabto aan lahayn,
war hadii la heli waayay dadkiisa inay la hadlaan reerkiisa la hadlaan ma waxaa la heli waayay dadka gobolka baay ka soo jeedo abdisilaam waa reer gobolka baay inay la hadlaan ma la heli waayay war odayaashii dhaqanka baa la hadli waayay war siyaasiyiinta saaxiibadiisa abdicasiis ma waxay garan waa inay dhahaan odayaashii ka horeeyay oo deegaankaas joogay ka xishoomay ka sii waayeen walaalayaal ilaahay maga cabsado aniga muhiimadeedu waxay tahay daan is ixtiraami weyno oo la isku ixtiraami waayo dowladnimada iyo systemka aan jiro in qofba meesha uu joo lagu ixtiraami waayo taariikhda soomaaliya meel xun ayaan ka gelaynaa dadka aan rabno inaan wax la qaybsano lama qaybsan doono galmudug ayaad ogtihiin oo hirshabeelle ayaad ogtihiin dad kale aragti duwan kale mabaadii ah ayaa soo wada galay iyagoo isku ixtiraamay qof walba positionkiisa iyo wuxuu qaban karo laakiin anaga haddaan shaqadeenna ay ku dhammaato aniga waxaan rabaa inay xaniifo samaysaa senator xuseen walaalkay aniga isku xisbinima nihin laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay qof potential candidate ah haddaan xuseen aan ku tixgelin waayo aragtidiisa iyo qofkuu yahay walaalayaalow see loo shaqaynaaya anaga haddaan dhahno isku aragti waa inaan noqonaa isku siyaasad waa inaan intay ku shaqaysaa waaye madaxweyne cabdicasiis waan ka xunnay waxaad sameynaysid taariikh fiican ma sameynaysid waxaana kaa rajaynaya inaad qaladaadkaada ansaxdid waqtigaa weli haysataa haddaad laakiin aad sii xuweysid ogow dhallinyarada kaa dambayso beri aad waddadan aada u furtay ma rajaynaya horta dhaqankaa inuu noo dhaqan galo ma rajaynaya laakiin dhaqanka aada samaysay waa dhaqan aada u foolxun qofna ma jecla ani maanta wasiiraan ahay haddaan beri wasiir hore aan noqdo waxaan jeclahay nabad inaan deegaankayga iyo meesha aan ku noolahay aan ugu noolaado wasiirada iga horeyn waan ixtiraamaa laakiin haddii ay saas dhici weyso qofna ma helaayo sidoo uu rabo siyaasaddu waa meerto 8 bilood ayaa kuu dhiman walaalow waxaa ka tagtaa meesha aada ku noolaan lahayd dadka aada la noolaan lahayd weji ka tag ilaahayna ka cabso dhammaan dadka reer koonfur galbeedna waxaad raali ka tihiin way idinku imaanaysaa dad badan aada ku timid oo guryahooda ugu tagtay inta dhiman waan hubaa inay u tegi doonto intaysan idin tegin cabdicasiis waa hal qof waa hal muwaadin hal shaqsi ma ahan inaan wax kasta uu sameeyo aan dhahno aan ka cabsano fulinimada meel kuma geyso inaad dulmi kasta aad raali ka ahaatinna aday kuu keenaysaa beri waa mahadsantihiin.